iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay socotay dhiska waddada halbowlaha u ahay magaalada Niburama ayaa waxaa la soo gabagabeeyey waddadaasi maanta. Isla maantana waxaa waddadaasi xarigi ka jaray madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici, waxaana uu tilmaamay in waddooyinku ay yihiin meelaha ay bulshadu ka dhaqaaqdo isla markaana ay ka noqoto bulshadu mid horumar gaadhay, ayaa waxa uu yidhi. runtii maanta farxad wey midnoo tahay in maanta waddadii anigu magaa ka tirsanaa golaha deegaanka kilomitri koowaad ee laamiga ka samayno magaalada Buurama 2016 waa 10 sano ka hor baxay oo kolkay baabaale ama maartay midda waxay waddooyinka lagu barbartay oo sida waddooyinka u badan yihiin waddankan qaar lagu tartamay dowladda hoose iyo meelo laga sameeyaa. Waxaan weli ku jiraa tijaabo iyo barbarad oo maartay tayadii waxaa haddaayaa la bilaabay la tayeeyo waddooyinka waddooyin mustaqbala oo waddooyinkii maartay waqti dheer jiraya noqdaan. Dhanka kale, iyaguna waxaa madashani ka hadlay wefdi uu horkacayay waqti xaadirkaasi madaxweynuhu ayaa waxay yidhaahdeen. Waxaa dhowr jeer oo hore magaalada la dhigay waddooyin baa la dhigay laamiya, laakiin nasiib darro waxay noqotay waddo roob qaado oo roobkii ugu horreeyey kumaado. Wixii mar la dhigo in barlamaan lagu noqdo oo ugu yaraan 10 sanood 20 sanadood lagu noqdo waxaa ka habboon in mar keliya wax ku anfacaya 20 sanood la noqdo. Laami laga sameeyo degmada Buurama kadib markii ay burburtay waa waddadii bilow roob ee ugu horreysay degmada. Markii burbur badan ee ku dhacay ay baaba'day ayaan waxaan garanay inaan waddada casriga ee laamiga dhulka aasaarno. Intaasi kadib ayaa waxa uu madaxweyne ku xigeenku booqday abwaan af guriye oo in mudaaba ku xanuunsanayay gudaha magaalada Niburama, isagoona sheegay in muddo 7 gudaheeda dalka dibadiisa loo qaadi doono isla markaana xaaladiisa caafimaad lagu soo eegi doono waddamada caalamka. Isku soo wada duubo iyadoo maalmihii u dambeysay ay agwaanada kala duwan iyo sidoo kale fanaaniinta dalka qaar ka mid a ay abwaan af guriye baa qudiran bulshada caalamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliland in wax laga qabto xaaladda caafimaad ee abwaan af guriye, ayaa waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici tilmaamay in uu isagu gacan ka geysan doono xaaladda caafimaad ee abwaanka. Waa Cabdillaahi Daahir Waais, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Buurama.